agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha waa Afgaal Waaysle agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo cirka iyo dhulka waa Afgaal Wadaawud agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka waxa weeyaan waa Afgaal waa harti Afgaal mareeyaha guud ee dekedda waa Afgaal waa xirmataan gudoomiyaha maaraynta masiibooyinka waa Afgaal waa harti Afgaal waa Afgaal waa Waaysle waa Afgaal waa Wacbuudhan waa Afgaal waa harti boqor buur madoobe horta waa laga soo dhaxadlay reerka ka soo dhaxadlayna waan kuu sheegayaa yeelkadeeda muuqaalku ha noo sii socdo gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha waa Afgaal Waaysle gudoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed waa Afgaal waxa weeye harti Afgaal gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed waa Afgaal waa harti gudoomiyaha ururka dhalinyarada Soomaaliyeed waa Afgaal waa Waaysle gudoomiyaha guddida dib u heshiisiinta qaranka waa Afgaal waa Waaysle su'aasha labaad oo isweydiinta mudan ayaa waxay tahay rafaadkan dhan aad aragteen ee soo laalaabtay boqor buur madow muxuu u marayaa ayadana aniga ku hayo laakiin weli muuqaalku ha noo sii socdo mareeyaha wakaaladda horumarinta xeebaha waa Afgaal waa reer mataan safiirka Kenya waa Afgaal waa Waaysle safiirka wadamada islaamka OIC waa Afgaal waa Waaysle safiirka Germany waa Afgaal waa harti warsangeli weeye safiirka Djibouti waa Afgaal waa harti waa agoon yar safiirka Serbia waa Afgaal waa Daawud soomaaliya horta sida ay aragteen boqor buur madow waa laga soo dhaxalay si caadi ah oo muuqata oon geedo ku aad lahayn ayaa looga soo dhaxalay calooshiisa inta la galay oo caadi kursi loo dhex dhigtay ayaa laga soo hadlay si caadiya horta looga soo hadlay waxaa daliil caddaana u ah hay-adaha dowliga ah kuma dhex jiro weliba Muqdisho ma joogo laakiin canjala inta loo duubay ayaa loo dhiibay baa la yidhi horta soo hurguf waa kanaahe soo hurguf dadka ka soo dhex hadlay ee sidaan wax yeelayana waa rag Puntland ka soo jeeda iyo rag ka soo jeeda Soomaaliland labadaas isugu jira waayo horta waa raggii qaatumo ka dhex hadlay ee dowladda iyo qaatumo sida ay isku gafsi lahaayeen ka shaqeeyay ee isbiirsaday horta maxaa ku kallifay marka boqor Ismaan buur madow rafaadkan dhan inuu maro oo ogolaado in laga soo dhex hadlo oo sidaan dhan u calaacalo waa kallifay boqor Ismaan madaxtooyada Soomaaliya ayuu codsi u gudbistay codsigaas oo ah in xibno asiga u gaar ah la siiyo oo xilal asiga u gaar ah oo uu dad gooniya siisto oo safiiro leh oo agaasimayaal leh oo shaqaalo hoosaadya leh asiga u gaar ah in la siiyo ayuu codsaday laakiin way socoweysay sababta waxa ay tahay wax kasta oo la bixinayo falsafad lagu bixiyo ayay rabaan falsafadii lagu bixinayana waa la imaan waayay boqor Ismaan buur madow sidoo kale tood wuxuu ka codsaday madaxtooyada martiqaad heer caalami ah oo asiga si gaar ah loogu sameeyo eeroboorka lagu soo dhaweeyo madaxtooyada la geeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo geeyo ayadana qaabka uu wax u doonayay markii la fiiriyey barnaamijku waa socon waayay maxaa la gudboonaatay marka inuu sameeyo dhaleecayn inkasta uysan dhaqan boqortooye ahayn wuxuu dhex galay marka ragga mucaaradka ah wuxuu yidhi war Afgaal waxay haystaan ima adeerayaalow Afgaal hala ii soo qoro wixii Afgaal ahba hala ii soo qoro raggani waa jaanis ay raadinayeen warqad baa loo soo buuxiyey hur iyo been baa la isugu soo daray waa kuwaana la yidhi ho
أسيقنا ولو قالين أوكي يتشوهو انت أولتني أولو ورقة الضوب ولو ننكاسو نن مسهولة أو يهي أو كلمانيس أو سندبكعن وحي عن مراسبكو أهينا أو إسكعليني أغلاق دفنان من اللقوية كان معها فرطة بغربورو ملو انت هاسا برامش كانكو كلفتي أم قالنا وي هايستان حلال لكن وان لقى حلال البنية وحاسل الله حساب طمع نن كلموك يميسان أه ماشان درمت جوكتو وكو هالكا اسكو فقوقي وصومالي النمالي الطوري وحكالي يوه اللقى الرمو وانو اللي اسقضو اللي اسقضو اللي اسقضو اللي اسقضو اللي مرحبا بغرمور مدوو انان كلمة بحن إرادو وانان اولاي صوماليان اه لكن ضد باور كيسا انتاي رون او قاتان ايه قرب كساران دونان اسيقنا مقعبا اغرد مايو احبنت بقرن مدوو هالكا كوب نمييي تا اغاد هورت وايو نقن كاني نقن بقرتويا ما اها نقن نيوين ما اها نقن دوب ما اهم با ونقن سياسي dagan kan waa dagan siyaasi waqti laabsaday dagankii ismada waqti laabsaday dagankii siyaasadu u baxay sida aawadeed ni weyn oo ceeloway waaye waxaan leeyahay war haday saasi kulo suucnaatay waani weyn oo ceeloway waxaan leeyahay haday saasi kulo fiicnaatay horay u soo horo u soo boqor ismaan buur madow aad aan u maasantahay ابلكيشن كايهل و ابلكيشن كوفو دينا يا انات هشو تلفن كي كالو مي اما لغا دعي و هادي اسكت ديوان جلي سمر كهوري ابلكيشن كان و حالو نشقدي قاب عسرية و اد و سهلا سيدو كالقوديه سوا حاكو ديارسن موغال شرحادة اي واسب نمبر ابلكيشن كان و حاد كيه لكرتابلي ستور اي اب ستور و حيفا فاين انتا سيديريا كلا حرير نمبر هذا الشاشة دكاقا موغدا شعب كسوا ماليات مغالالا داونا يفضل سي شهر قرأي اللي اكتكو قبتا بيشي أقوم قرادون حسيننا فلو يكو سوى غبتا شانل كيغا يوتيوب اهرمال ميديا سبسكرايب تطلعكم لاكم بلال كفورتا سيادون نغتان دعونا أوري أدي على أمات سنتي وسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.